saldhigga degmada Hodan ayaa lagu soo bandhigay in ka badan 6 bajaaj oo maamulka degmada Hodan oo kaashanaya laamaha amniga ku soo qabtay qayb ka mid ah degmada Hodan. Mootooyinkan lagu soo bandhigay saldhigga degmada Hodan ayaa ahaa kuwa targalana oo lagu tuhmay inay qayb ka yihiin amni darada caasimada. Gudoomiye ku xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamul gobolka Banaadir Mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Tuulax ayaa soo kormeeray howlgalkan uu maamulka degmada Hodan iyo laamaha amniga ka sameeyeen qayb ka mid ah degmadaasi. Waxaana uu ka wareystay maamulka degmada howlgalkan iyo waxyaabaha lagu soo qabtay. Gudoomiyaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir Mudane Maxamed Axmed Cantoobe oo warbaahinta qaranka la hadlay ayaa ka warbixiyay howlgalkan lagu soo qabtay mootooyinka. Howlgal guud aan sameynay wixii bajaaj targala'aana oo sharciga jibinayay oo dhan waan soo qabanay. Waa dareemi kartaa inay qalqal ku yihiin amniga. Waxaa dareemi kartaa in marka uu yahay taargala'aan laleeyahay mar walba waxaa mobeel lagu dhacay bajaajka taargala'aana, waxaa qof lagu dilay ama qof lagu ceyrsaday bajaajka taargala'aana. Marka alxamdulillah howlgalkaas caawa ku dhawaad 6 bajaaj yaan hadda saldhiggii kusoo xareynay ku xareysan oo aan rabnaa inaan baaritaan dheeri u dirna qaarkood. Gudoomiye ku xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamul gobolka Banaadir Mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Tuulax ayaa sheegay in hay-adaha amaanka oo kaashanaya maamulada degmooyinka iyo shacabka caasimada ku nool ay yihiin kuwa u diyaarsan ka hortaga wax kasta oo liddi ku ah amniga magaalada Muqdisho. Hadda caawa waxaan ku sugannahay saldhigga degmada Hodan oo lagu soo qabtay gaadiidka loo yaqaano mooto bajaaj oo ay dhalinyarada inta badan ku shaqaystaan, kuwo badan oo hal nooc ah oo taargala'aan ah. Waxaa dhacday in caaway gaari mooto bajaaja xilli fiida uu dad rasaaseeyey sida gudoomiyuhu noo sheegay, markii dib loo raacayna la ogaaday inay taargala'aan tahay. Marka kuwo badan oo lagu tuhunsan yahay kuwaas ka mid yihiin la soo qabtay. Waxaa noo soo baxday in magaaladan ay dhibaato badan ka jirto oo dhalinyaradaas mootada wata aysan lahayn taargo, dadkana ay ku dhibaateeyaan, in gabdho badan lagu dhibaateeyey, in tuugadu ay isticmaasho. Dhanka kale, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamul gobolka Banaadir Mudane Tuulax ayaa uga digay darawalleyda ku shaqeysata mooto bajaajka inaysan magaalada ku mari karin mooto aan taarga lahayn, ciddii lagu arkana loo arki doono inay qayb ka tahay amni darada magaalada. Dhalinyarada marka lan ku celinaa dhalinyarada ku shaqeysata mootooyinka bajaajka ah, cid walba oo aan fal dambi ka shaqeynayn inay dib u raadsato oo taargadii raadsato. Qofkii aan aragnay inuusan taarga haysan ama taargadii wato kula jira inta ka furtay mootada gashtay meel dhexe si u qarsado, waxaan u arkaynaa inuu amniga fallid ku ah ka shaqeynayo. Nuur Saciid Taliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada.